babaayino hor leh ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xoogan uu suwaxnimadai saakay axaa ka kacay xaafadda tabeelaha sheekh ibraahim iduleedka magaalada muqdisho dabkan ayaa sida la sheegay waxaa markaasi uu ka kacay gobaha ganacsi ee ku yaala suuqa xaafadahaasi oo ka tirsanaa degmada geris baaliy ee gobolka banaadir sida dadka qaar ay sheegeen dabka waxa uu aslaaan ka kacay bambooyin markaasi la qabasiiyey tukaamada ku yaala xaafadahaasi kuwaugabi ahaanba gelgelay tabeelaha waxaana xigtay gubashada suuqa weynuku yaala alkaasi oo dab xogan qabsaday suuqan ayaa ahaa mid aad u camirnaa islamarkaana hanti badan ay dhex tiilay waxaana lasoo warinaya in dhammaanba uudhulka dhigay dabka qabsaday sida aynoo sheegeen dadadegaa ada qaar ayaa sheegay in ururka a-habaab ay beegsadeen goobaha ganacsi kadib markii la sheegay in lagu xiray kaamilooyinka qarsoon ee c c t v xaalada ayaa xa haatan ah mid aad u kacsan waxaana lagu howlan yahay deminta dabka kacay suuqan oo ahaa mid aad u weyn ilaa y iminkana maariyntiisu ay qaadatay waqhti badan dabkani waxaa ka horeeyey mid kale oo dhowaal ka kacay degaanka ceelasha biyaha kaasi oo isna ahaa bambooyin sida la sheegay in laqabasiiyo gobaha ganacsi ee ku yaalay halkaasiat si dhacdooyinka isxixiga ayaa imaanaya xilli ceelasha biyaha iyo deegaanada u dhawaayo maalmahan howlgalo culus ay ka wadeen ciidamada ammaanka soomaaliya ururka al-shabaab ayaa inta badan diidma ka horkeena amarka dowladda soomaaliya ee ku aadan in la xirta kaamirooyinka s sida waxaana dhibanno u ah mar walba ganacsatada iyo si lamid a dadka amarka lagu siiyo inay xirtaan kaamirooyinka qeyb ka qaadanaya sugidda amniga dadka shacabka ee ku dhaqan duleedka magaalada muqdisho iyo caasimadda uso wareegoo lajaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega abstore iyo blaystore abka dahabalaas